أسد عثمان ديانو أو كم إذا مرشحين توقع العادة أو ترتم أيام مدح تنمى ذا بونتلان أيام ما أنت دي بقصة ولا بتي مجال ذا جروي كدي بسعودة على دولك أو قصة مريض دي جنة كتر سام بونتلان وري هنا عبد غني فانتاستيك يا وركن كصدري جروي magalada garowe ee xarunta siyaasadda Puntland maalmaha maalinta ka dambeysa waxa soo gaaray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee Puntland 2019 ka waxa maanta magalada garowe lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdullaahi oo saaka aroorti ka soo kicitay magalada qardhe xarunta dhaqanka Puntland musharaxa ayaa shacabka ku dhaqan magalada garowe kaga hortageen meel 22 km u jirta magalada garowe halkaas oo musharax markuu soo gaaray midii uu gacan qaaday shacabki soo dhaweeyay musharaxa ayaa hadal soo dhaweeyay oo ku soo dhaweeyay musharaxa maanta waxaan adeedda u taaganahay soo dhaweeyntii Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano waxaan leenahay welcome to Garoowe annaga waxaan taageerayaashiisa muddo 20 sano ah Puntland waxa ku soo jirtay wuxuu ahaa diaspora iyo nin caruurtiisa iyo dadkiisa ay dawladda ku maqayeen waa annaga anaga nahay laakiin maanta dalka iyo dadkaba waxaan facaya Asad maadaama uu qodob wax badan uu ka soo qabtay maanta waxaan ka qayb galaynaa soo dhaweynta madaxweynaha 5 sano soo socota annagu musharax dhiibnayna waa madaxweynaha 5 sano soo socota Cabdullaahi ibn Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo si diiran lagu soo dhaweeyay caasimadda dowladda Puntland Garoowe waxaan taaganahay barxaddii waxaan soo leenahay isaga waxaan leenahay mudane madaxweynaha ku soo dhawow gacmo furan waxaa maanta halkaas kugu soo baxnay gabdheheena quruxda badan iyo shacabka reer Puntland gaar ahaan reer Garoowe waxaan leeyahay Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano mooye nin kalena misana Asad ahayn Asad aan baxnaan soo dhaweyno shacabka loo tumo kursiga sanadka waxaa u sharaxan kursiga waxaa iskale Asad Cismaan Cabdullaahi inta kadibna musharax baa loo soo galbiyay magaalada Garoowe xarunta siyaasadda Puntland halkaas uu soo khudbeeyay farxadda ay Garoowe caanka ku tahay isla markaana musharax ayaa uga mahadceliyay shacabka soo dhaweeyay muujinaysaa jaceylka Puntland u qabtaan ilaahay idinkiis waa guuleysanaynaa insha allah dhammaanteen waan idin joogaa xaflad weyn baa qabsanaynaa waan soo wareysanaynaa insha allah aad iyo aad baa mahadsan tihiin ilaahay khayr hadin siiyo waana sharafteen allah idin sharafo guuleysta insha allah guuleysta guuleysta allahu akbar allahu akbar allahu akbar aad iyo aad baa mahadsan tihiin Cabdi Qani iyo Axmed Maxamed fantastic telefishkaarteen Garoowe.